ujeedo xil magacaabis gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee ucid injineer faysal cali waraabe waxa uu maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 10-aad 2018 xil cusub mas-uulka hoos ku xusan kadib markii uu la tashaday hoggaanka sare ee xisbiga iyo guddida fulinta isla markaasina ay arkeen baahida loo qabo jawooyinkan aadan cabdi axmed gudoomiyaha gobolka sanaag ee xisbiga ucid sidaa awgeed waxa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga in ay u fududeeyaan hawshaasi loo igmaday si hufanna ula shaqeeyaan allah mahadle gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ucid injineer faysal cali waraabe ayaa warqadda qoraalkaasi ku saxeexnaa xamse jaamac xuseen xamse awowo star tv hargeysa